tarbiyada awlaada haani gumbey ka tolanta haani gumbey ka tolanta wadaado dadka waaweyn aynigay doonaan ha noqdaan way sii socdaan ummadan iyo dalka waxa looga tagaya daayarta waa waxaanu kaga tagnaa ma la rabaa inaan wanaag kaga tagno aynu wanaag kaga tagno markaasay ku soo ducayn hadii kala daaniye noqonaya oo wixii aad kaga tagtana waa baabinaya adigana ku xasuusan maaya barakallahu fiikum ilaahay waxaanu waydiisanayna ilaahay xilliga xilligiisa wanaagii nabadgelyo ugu gaarsiiyo